iyadoo maalmihii la soo dhaafay ee booliska Soomaaliyeed xabsiga dhigeen dhalinyaro baraha bulshada ku faafin jiray muuqaallo anshaxuma ah iyo kicin dadweyne ayaa shacabka ku nool degmada Baladhaw waxa ay soo dhaweeyeen talaabada ay qaadeen booliska Soomaaliyeed بسم الله الرحمن الرحيم أنا الشيخ محمود أوديالك الدقمدة بولحة وكمدة وحن سود وين يا تتك فاسقينت أو في النادة الصومالي كل حوالة بنيسك الصومالي حتى يقعن كل لغان هجرينو هجوغينو وإن نسيو الدين وحا إلهي دين تيس أي معناها حاران تنميس وحا كل قناعة يا وإن تلاب الله لقاله ومحكمة دقدق لسارة aniga degmada buulaha oo jooga ya maanta arintaas waa soo dhaweynaa 100kiiba 100 meel kasta degmo kasta iyo gobol kasta waa in waxa xunka oo facebook yaalka ya shilinka ku raasana waa in shaqo laga qabto oo wili arinta leeyahay hadayta waxa ma dheelay shan shan sano la xukumo on gedid leen talaabadaas ay dawladda qaaday waa talaabo fiican hadaan hadda wax laga qabanno waxa u maleynaya jiilka dambe oo dadkan ka yaryar bay dhibaato u tahay marka arintan waa arin wanaagsan laakiin waxaan maleysaa in waxyaabo yar ay ku dadbaayaan dadka qaar oo qabiil ay u bedelayaan wixii wanaaga laga waday oo ayaga dantooda ahaa oo ilmihii ka dambeeyo iyo kuwii haddadaanba ah wixii u roonaaba dadka waxay ku lifaaqayaan iyadoo lala dirirayo musuqmaasuq iyo waxyaabaha oo guraha bulshadana u fiicnayn ilmaha yaryar oo hadda soo kacay wax fiirinayana aan u fiicnayn yaa waxaa moodaa markii laga hortagay oo xaq diiniyan xitaa looga hortagay waajib ay tahay yaa waxaa moodaa in lagu qaldaayo qabiil oo kacdoon qabiil dawladda lagu bedelo laakiin waxaan doonayaa in la sii waliba la sii wado si loo suuliyo marka dhalinyaradaas in la qabto maxkamad la geeyo waxaan ayada ah laga hortago aad iyo aad aan dawladdu ku soo dhaweynaa TV-ga qarankana waa u mahad celinaa wallahi barnaamij sirta barnaamij gaar loo baahnaa waayo oo horta barnaamij soo soo dhaweynaa asifna barnaamij aan waayo barnaamij in ma taqaanaa color in la qabtay ahayd mideeda kalena ay sheegeen marka saas ay tahayna ay sheegtay taliya ninka la yiraahdo taliya goolka banaadir aad baan soo dhaweynaa barnaamijka shaqaas aad buu ma taqaanaa u falgalay barnaamij fiican waayo barnaamij dhanka diinta iyo dhan walba ka fiican waayo aad iyo aad baan soo dhaweynaa barnaamijkaas booliska ku boornaya inay hore u socdaan wixii anshax darre wixii tuglimo sameynaya iyo wixii dhaqan xumo sameynaya in la soo qabto oo talaabo sharci laga qaado mideeda kan dhaqanka iyo diinta suban uma fiicna in mutaqaanaa hablaha isqaawiyaan iyo waxyaaba qaar ay sameynaya anshaxa darrada in la sameeyo la soo afjaraan leeya dowladda anay wix buuq iyo khalaas wadaba macnaha diinta ka soo horjeeda sideedba hala soo afjar wixii dhaqan xun nidaam xun ku socda hala soo afjar sideedaba ilaa iyo waddo wanaagsan laga helay meeshii ku haboon yihiin lagu hayay dawladda intaas kala dardaarmayay waxay cadeynaysaa marka booliska dhaqdhaqaaqooda iyo xiriiryada uu la leeyahay laamaha kale ee booliska inay qoto dheer tahay oo aysan yareyn sidaa awgeed ayadana waxaan leeyahay taa waxay keenaysaa qof walba afkiisa inuu ilaashado oo xumaan iyo kicin baraha bulshada dadka asagoo isticmaalaya inay noqoto mid uu ka waantooba ayay noqonaysaa waana dhiirigelinayaa barnaamijyada noocaas ah intanka anshax xumada iyo dhaqan xumada ka wadana ayagana waxaan leeyahay ka waantooba diiniyan idinma fiicno dhaqan ahaan idinma fiicno dadnimo ahaan idinma fiicno waa wax taariikhda idin galaya oo boqol sano soo socota laydin ka daawan doono iyadoo soomaaliya isaan ka hormartay hadhowna waxaa u noqonaysaan villainiisa u noqonaysaan oo dad heroesa noqon maysaan ayaan leeyahay taa intaasaan ka leeyahay cabdiwahaab sheekh cabdiraxmaan warbaahinta qaranka Baladhaw.